madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi iyo wafdigu hogaaminayay ayaa gaadhay caasimadda dalka jamhuuriyadda Ireland ee Dublin. wafdiga madaxweynaha waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Ireland, safiiro iyo weliba jaaliyadda Somaliland. madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay dibadda uga soo baxeen VIP-da garoonka waxaa si diiran oo xiiso wadaniyadeed ka muuqato u qaabilay jaaliyadda ku dhaqan dalka Ireland. intaas kadib waxaa wafdiga loo galbiyey hoteelka looga sii diyaariyey inay wafdigu degaan caasimadda Dublin. wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yunis oo telefishinka qaranka uga waramay dulucda booqashada wafdigu daaran tahay iyo kulamada ay la yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dalkan jamhuuriyadda Ireland waxa uu yidhi martiqaadkan waxa u soo fidiyey dowladda Soomaaliland iyo madaxweynaha dowladda Ireland iyo dowladda Ireland madaxda sare oo wasaaradda khaarijiga defense-ka iyo wasaaradda dhaqaalaha. martiqaadkan wuxuu ka dambeeyay markaanu ka codsanay dowladda Ireland inaanu la kulanno oo naga soo aqbaleen. madaxweynuhu wuxuu kala kulmayaa qolooyinka inuu kala hadlo arrimaha Soomaaliland khuseeya ay ka mid yihiin horumarka dhaqaalaha, ictiraafka, nabadgelyada iyo cilaaqaadka labada wadan oo cilaaqaad taariikhi oo doonayaan sii kobcino aad iyo aad isugu soo dhaweyno ayaan u nimid. waxaan filayaa inaan rajo weyn kala kulmi doono shirka iyo wadahadallada. saacadda wasiir muddadii 5 sano ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu xukunka talada hayay wuxuu la kulmay madax badan oo dunida caanka ah oo kamid ah ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. iminka waxaad la balansantiin sida sheegtay ra'iisul wasaaraha wadankan iyo madaxweynahaba. marka maxaad ku micnaa lahaydida ama midhadhan intee baa laga keenay badan karta marka 5 sano isku soo xiriso siyaasadda arrimaha dibadda iyo la kulankii madaxweynaha ee madaxdaas. wallahi waxaan filayaa siyaasadda arrimaha dibadda sida ula socotaan inay aad iyo aad u kobocday. intaan anigu khaasatan aan joogay aanu ku dadaalnay inaanu qadiyadda Soomaaliland meel kasta ka iibino ama Afrika ama Yurub ama Asia oo aanu aad iyo aad ugu sharaxno dadka caalamka Soomaaliland halka kaga jirto xagga nabadda, xagga horumarinta, xagga la dagaalanka burcadbadeedka, xagga la dagaalanka terrorismka iyo wax la mid ah. Soomaaliland sidoo la socoto waxay maanta ka mid noqotay wadannada wax laga weydiiyo arrimaha Horn of Africa. sida awgeed dawladda fara badan baa marti qaaday. dawladdani waxay aad iyo aad uga gadisan tahay waa dawlad aan imika doonay cilaaqaad ballaaran inaan la yeelano. waa dawlad dadka qaarkood yiraahdaan dadka Soomaaliland waxa lagu tilmaamaa inay yihiin Irish of Africa oo ninkii ugu horeeyay halka waddankeeda Richard Burton oo Irish ah oo aad iyo aad ula dhacay dalka Soomaaliland oo cilaaqaadka labada wadan ahaan cilaaqaad qadiimi oo taariikhi ah. waxaan doonaynaa inaanu ka mid gaadhno oo kala hadallo dawladda Ireland iyo madaxweynaheeda iyo shacbigeeda iyo dalkeedaba sidii Soomaaliland taageero buuxda loo siin lahaa xagga horumarkeeda, xagga ictiraaf raadinteeda, xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo sidaan isu wadaagsan lahayn waxyaabo kullu xagga dhaqanka iyo horumarinta culture-ka. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi iyo wafdigiisa ayaa la filayaa muddada ay ku sugan yihiin waddanka jamhuuriyadda Ireland in ay sidoo kale la kulmaan jaaliyadda ku dhaqan waddankani oo jaaliyad badan oo ka soo jeeda waddanka Soomaaliland ay degan yihiin dalkan. waa Munir Axmed Egaal, Cismaan Maxamed Casiir, Cismaan Qays, telefishinka qaranka magaalada Dublin waddanka Ireland.